yaa fashil fashil adaa in fanta hawshi aan watay oo dhan way u suurtay way sii waxay u suurtay way Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saaxiibtii qaliga meel buudru jigtiin saliro fiber and the building manta waxaan balansanahay abwaan deeqo iyo dawnan only cameraman Abdirahman Jamal okay halkan baan islaamayaa waxaan rabaa ida ku dheldheela marka barnaamij jiraan wadana barnaamijka maan duubayna inaan ku dheldheelaan ramfati on prank prank wixii aan duubayno dhan aan ka qasan fandi waxaan ku sameynaynaa dabar hagan dhiginaa dadku soo galay leesi waa deegaan aba aan riyaalos kal oo aad u jeeyay aniga aan ku deeyay I'm going to go to the house. I'm going to go to the channel. ya fashil fashil adaa in fanta hawshi aan watay oo dhan way u suurtay way sii waxay u suurtay way sii taqana innagii markaan balansanaanay oo soo malmeeshi hal la mid diyaarsanin umu soo diyaarsanin ee samayn leeg xog hata ku duubnay fanta video markaan kamaranta ma dhigtay aan tahay markaan tahay muddo weyn wax inaga daa markaan tahay isaga wuu ku isaga waa ku kormaan ka digeyna asadaan faan marka sadaayna annu waxa way kashi ka cabsad faan abe taayku bubiyelin saado kin way dadin faan prank fashil ma way marka ina shida mar dambe aan hagaajinayna ku kala kasu qaxbadan markii aad la isku fahmo hawlaha isfacna sadan Also, has out the King 5 official subscribe to that, like to that. Video gonna hunt for another 100 likes, friends. Okay.